adiga ilka casadhexdiinana ma soo gelin weligay allahay markaa soo aflagaadayso laakiin hadda mas-uuliyad baa iga saaran inaan daa ku dhaho oo adigana aan dharbaaxa kugu dhufto dee dharbaaxada social mediaan ka hadlaya marka saasa naga dhexaysa laakiin arrinta aan caawa ka hadlayo waxay tahay aniga iyo orgiyo waxa aan isku haysano anaa inta ka cadaynaya been waxba social mediaha kusoo qorin qoraalka aa soo gelisana videogan dabadiisaan soo gelinayaa dadku ha wada arkaan aniga qisada aan ka sheekeeyo dadku ha i maqlaan labadeena kii gardaranna soomaaliya hawiyo iyo daarood waana daawanayaan ayaga garta qaadaya kii gardaran labadeena inta jeer ay igu soo xadgudubtay oo igu soo dhaga hadashay oo i dhibaataysa bartaana ka sheegaya caawa ma qarinayo sideedaba hadalka murtiy u dhintaa lambar wan horta gabadhan qaladka ay iga gashay wuxuu yahay waagii anig faysal xawaase aan wada joognay ayaa waxaa jira wiilal soo geli jiray social mediaha especially dhinaca facebooka oo fara badan waxaa dhacday hadda ka hor inaa aragteen in kale ma aqaane in social mediaha wiil murursado ah oo kacab la dhihi jiray uu life ii soo galay facebook kadibna uu yiri nicimo joker uuru wacale leedahay ninkeedii oo sidaa ka warqabtaa anigii faysal isma arag personally marka laba qof oo aan is aragba marka maraykan minneapolis ayaa waa waxa weeye nicimo joker saas iyo saas uurgu cale leedahay aniga waa yaabay aan fariira ilaah ii keeno war wiilkan xaggu igala qaada isma naqaan weligay ma arag islama hadal mawliid wiil la dhahay wiilal badana isuu caay adi finali xabadan xaggee iiga socotaa waxaa la iga cayn jiray beijaj fara badan oo ayadu ay leedahay gabadhan aliga caay jira oo gadaal aan ka ogaan doono inaa ayada leedahay waxaa kamid ahaa page waxaa kamid a farxiyo kabeyro official la dhaho oo wiil in adeerkeeda oo mursadaa uu gacanta ugu hayo oo si toosa aniga la iiga soo caayo waxyaabaan ahayn la igu sheego oo been la iiga sheego ayada iskaleh waayo anigii ayada anagoo isla joogno ayaan aniga ayada islama hadli jirin bilkan isla deganayn waxa waaye markaa magaaladan imid xalfada la ii dhigaayay xalfada markii la ii dhigaayay waa is aragnay waxaan isku aragnay sarta dheer oo symbol elevatorkeed waxaan ku yiri habareer xalfad welcome la ii dhigaayay magaalada imid siba kugu jiirxumeynaysa hala hadlin sidii aan isaga daayay aniga ayadu isma wacan jirin islamana hadli jirin waa markaa magaalada imid gabadhisaan sidii u ahayn waa dhexdaasaan isku soo dardarsanay bejkii caydi waa la iga joojiyay markaan ayada ka haro oo qof kale la saaxiiba caydaa laygu bilaabaa markii dambe maskaxdeedan ka shaqaysiiyey waa fajajkaasna fanaaniin fara badan oo soomaaliyada laga soo caayaa oo gabdho badan ay ku jiraan waa iska daayay anoo sidii ah sheekadan waxaa soo baxday niciimo uuray leedahay wacal bay riman tahay waa dhillo waa sharmuuto waa yaab waxaa niciimo guri kama baxdi meel xun ma istaagtid dadka wareega ma tiid naagaha naagaha raac ma tiid meel xun ma tegtid meel ugu qayilaayo ma tegtid ciyaal suuq ma raacdid maxay tahay ceebtan iyo waxaan lagaa dabooda oo facebook intaas lasoo gelinayo yaa waxaan ka dambeeye adi finally sheekadiiaan baaray yurubaan la xiriiray qarash badanaan geliyay waxaan soo ogaaday gabadhan wiilkan kacab la dhahayo iyo dhalinyarta meesha ku jirta inay gabadhan ka dambeyso oo igu soo dirtay gabadhiina saaxiibaana si aa ugu sheegaan garan waayo adiga waa mana qabsan waa isaga aamusay waa dhexdaana haddana darisaa ahayn waa ii imaatay waa heshiinay oo kenya ahayn snapchatka xataa lasoo gelgeli jiray inaa aragteen in kale ma aqaane ayadoo anaga okay isku ah unbaan siidara nacay waxaan yir xaafadan waa isaga guuraa waa kasoo guuray siidar waxaan soo dega guryaha hadda aan deganahay 2021 february siidar kasoo guuray kowdeedii furaha waxaa la isiiyey 28-kii january february first gurigaana soo degay gurigan marka aan soo degay maalmahaas maalmaha qays isbaranay ahayd bes qaysaan isbaranay laakiin ayadu ma ogeyn because ani waxaan ahay dadka sheekadooda iyo dhaydkooda wixii dee hadday serious ahayn anuu dadka inaa la sheer garaya ma jecli marka markaasna dee qof aan isku cusubno ahaa qays maba u sheegin ba ayada waana soo kala dheeraano dad markaas isku dhowo darisamaana ahayn adi xaafadan xoogaa markaan deganaa february march april may april horta waa baxay siyaatala aaday waa soo noqday may haddana siyaarla isaga daba noqday aaday may june kowdeedii aan waxaan isku dhacnay wiilkan daahir calasow la dhahayo oo wariyaha ah oo social media soo gala baa isku dhacnay markaan isku dhacnay dagaalka si u socday horta maalin accidentigi koowaad wuxuu ahaa first accident ani aad nagu kala dhaco idin sheeka dha accidentigi koowaad oo ani iyada nagu kala dhaco horta wuxuu ahaa waxay jeceshahay wiil aan isku dhacnay wiil oo dhalinyarta waxay la dhidhigi jirtay ah wiilkiiyay marka way oroday anagoo heshiisu caadi isla qosolna sawirkiisa soo dhigatay bes waa intay baxday oo gurigeeda ka baxday bay kamara lasoo gasho waxay lasoo duubtay snapchat
بس جرو يا يوتي ما هبل أنا سعرك نهي ويو كرو ده وحن كرو أنا جي قف كاسو أسكو دعني وأنا أسكو دعسنا هاي برنامجنا إني يعني مارس لما دقنو مركا أذي كوتا وإذن دح جلايا وحبو كاتبنا يا وحبها إيه وحبها أنا جا هن دح جلنا كود هاي أنا جا قف كاسي شيء كيس أنا مرة بيه هبرر معاني هراء أوسع أنا أنت صدي إيه عمست حدنا وحن أسكو دعني جبدان هني لا دهايو أو هني شرف أسكو دعني هني شرف مركا أسكو دعني أنا هني شرف هذا وحبنا جم الحين ده كله عادي يعني لكن هني شرف يعني جالس كده سنين هني شرف صور كذا أي دي وراشيت بس سناب جات كده صور دكتين أي ده أردي شيء صو عادي هبر هاي وحنقول إنا ودير بتاع مكتوب حبي مودي من كسر بارك بتتري جبرو حمر جوك تاع عن شعر أسوس سمية معركتي وشي بقى سجدة هذا أنا هذا الكلام يقصو على شي بقى سجدة وأقدر يا مجبرة أنا في النار بتوح حنقول هاي واسيسي حنان نبضي سيدي أوجت جهبيني إيه adi anagoo sheekada intaas marayso ayaa sheekada haday ku iimaanay markaa June 1st waxaan isku dhacnay daahir calaso ninka suxufiga iyo aniga laba qof oo social media aan ka ahayn ayad gabar aan oo way oo fanaanad ah waa isku dhacnaani asaga markaa isku dhacnay umad kale oo magaalada joogta dhan caadi ahaayeen gabadha ayad ordayay soo wacday kama qaban taleefan mar labaad ay soo wacday kama qabanin waxay soo kaxaysatay إلهي بأجوك إن أنا بين شيئين أو والله أو بالله أو تلهي تو ألف تيدي هبيني مو أنا جرجة قد حفريه أو ولبا ما حاسمينا متي ما هشل لي سنة أنا معناه سيس حيصير أفر ويلا أسنقانه يا أيدي يرد جرجة صقرة جو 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 إله بنكون أرتو حموزة بوليس وكفرة وحتى رهاب الرمان تبنا كسوع عين محن وعبيس وحنقول ربيس ياها وحي أسعدت إني كاميرا دي قدوبت وصفر يستبر سدي صفر يستين ما شاء الله تبارك الله وسودوي أنا قف جرجة وكوجي مع ذلول قال لهم حمي دبي على فاني أنا أقان وحوا حد ذا أنا جو أنا حرير كانوا في عينين هدو قف كيرت وقرعه ده سد وح أقف وإلو بيا قف كاس جرجة يجوي مش شرف كوين مجرت وسودوينا ساسا أقان أنا ده كان كلي جسو كوري يريد أن كفر سودوي دان ده وفريست وح وتري أديجي داهر على سو أرنتين إنا سو جب جبيان ربع فيديو رالي جلين أه إنا أدوب تدنا واربا إيه وكادو باياي إس دياري كامرة دان وحان كوير عني هورت كامرة ديك مدوبيس عني ينين كاسنا شاكادا نوحي نقطة دروك تا عيبتي دقال كون عير كاسي عاداسو إسكو شريري أو مانت متاقنا نعيمة متاقنا وحو تاقن يهي رق بكاس رق وحو تاقن يهي عني مركي اللي عاي طلا أيي يا سومالي ما دين طلا أيي دارو دان تهي مرك قبيل ودام أنا عرب كان كله في تجبرنا آه شيء كذا ويفوجاتي رأي أبتيجي يا صوغل رأي أديرك يا صوغل تلوينو دنا صوغل وحي قرابة هين دارات يهوي إساق دجال كسلو ما كان حرين مرك ما أنت أنا أنا جا عن حدنا أنت اللغلو كبح أديك أنت إيه ما تورجيو يأس فيديو يجدو بتد لمه الشينا ينقره ويب بحدي إنا يجا عقل بلنتهي مودي أرين إلان ناكت مرك يسوع تفيسبوك gede boosti soo dhigta eelada aan ciimo joog kala u socda arintan soo dhameynaya raal gelinay bixinay marka raal gelinta ka diideen boosti soo dhigta eelada aniga dhexdooda waa ka baxay ninkii naagta boostiga dambe ana waa ka soo jawaab boostiga waxaan soo qoray aniga waxa gabadhaas iyo waxa ay imaaday dad badan oo aan aqaano oo magacyadooda aan meeshan ka sheegaynin waxayna iigu imaadeen nabadeen anigana wax ku gacan saaray nabadii ana diiday ma qarin waan cadeeyay aniga naag hadalkeeda la gabatan miyey gabadhaani aan qilaafkeena meesha ka soo bilaawday waxay ilka cas ugu marsiyoon aan sheekada sheegay moqta saasan qoltagna waxa la rabay farxiyo inay iska aamusto maysan sameyn sheekooyin badan way soo baxeen dad badan oo isoo aflagaaday social media ina ayadu igu soo dirtay la soo gaaday oo ana magacyadooda hadda sheegayeen because aniga ay weeshiinay dadka daashiisana lama sii daba dhigto anu mayhi dadka ma aragtay ميت قراع يقان ماي مركا واحد عضي هبين كي دنبي لبعض داهر على سو سور كيسي صور ديقت وحي صور ديقتي فيسبوك كيدي وحي صور ديقتي أيوب كارلو يعينا يسور كيسي داهر على سو صور ديقت وانا مركا وحي صور ديقتي جوكت علوس كلمة جوكت علوس او داهر على سو يعني قد داد سعايا يعني وحل باسكو عينيني كلمة داسك صور ديح بحصت صور جرتي أفر دقيقة ويكسارتي واهي يا سكرين شاتكي
بس أنا جو هالجاي ما كعركي شيء بقى سجدها هي أنا إسكرين شات كحتى كم سو قاعدين قبل بدنا فرينا سو عمر صدا أو أنا سمقان ياسمين عرا على كم تاي أنا وكرباشي وحلي ويري نعيم الجوكر قبل أسفرها كقاعد أوكي بام بيجا شيء في فيسبوك لايف سو قشي وحي تري أقاعدين وحلي جرا على هذا سان واي أيدي من دقلافات كله تو قبيلة كدحي حليني سي ما بهن محاو حليني saayo maana ay sataa because aniga imaba qosay sayidi ogaadeen wixii ka dhaxay because anuu ogaadeen mihi ma jeerteen baa ah barasho wanaagsan saaxiib marka een ogaadeen bay u gal garamaysay so aniga ma dhex galina gabadhaas ogaadeen kala garamaysa aniga ogaadeen de afayeen umihi iyo ayadi baa la hadlaysay moqt shiba isaga dhaawayn dhaaka daawane waxay sameysay video dhaga hadala oo aniga macnaha ogaadeen ay igu xaqlinayso bay waxay soo dhigtay facebook سيدنا هذا تري نعيمة جوكري نعيمة جوكري عاد وما ده يصير لك أنا يجوا ضاي نيمان بال يجوا صدري ناق با يجوا صدر تمريكن جوكته أنا أو تري هل تدلو فرحيو نيروبي أنا جانا نيمان كوا إلا سو حطلين صرت هذا وين فشلن طي هرتا رنت هدان كهدلو إنك صدد بني آدم وسن قن عين هدنا والله وبالله وطلاه نيروبي قف أن توس إسكولا هذلنا أما بيرسونال أو أقانو أما أمانتي أقون أولاي هاي وحكي جوكت قبر ليلة بشير الله عبرير عن واحد أيضنا إيه المابريدي هين قف كالو بين آدن ومانتا أنا كلا حرير الليلة نوا أكتبين هاو قف بين آدن ومانتا أنا كاقون نيروبي دادكو دوشا سيقوم بيقى يقانا أن دوشا سكا أقانا إسكا جعلنا لكن قف أن عادي إسكون نقانو عادي إسكو عن الليلة كجرته dad badan oo taageeray jooga Nairobi inay arkaan jacayl oo aan isbarano laakiin Ilaahay caafimaad hanuguuda gaarsiiyo laakiin qof aan isnaqaana maanta ma jiro ilaa isbarano Kenya kul xal way igu soo dhagahadashay way la soo dhagahadashay shiba isaga dhahay way baxday sawirada daahir cala soo dhiganeysa dib ma laha dadku way soo dhigan karaan sawiradooda laba qof haday isdagaalaan dadku way kala jabi karaan big deal ma aha inkastoo aniga ayadu aan dad saas close very close aan ahayn oo dad laakiin saaxiib waligeen aan noqon laakiin waxaan ahayn dad is yaqaan oo kaloosa kaas isku baabna ma ahayn isku balwadna ma ahayn isku jaanqaadna ma aynan ahayn marka dad isku saaxiiba ah oo israaraaca aniga ayadoo meel kasta isla tagay ma aynan ahayn laakiin dad is yaqaan ahayn oo darisa dariskan xaq u leeyahay xaq dariskan waa dhowr jir because afkayga iyo adinkayga way ka nabadgeli jirtay gabadhaas afaareeda kama hadli jirin waan taageeri jiray hees cusub day soo saarto waa soo saari jiray snapkayga dad xushmad ka dhaxaysan ahayn ayadoo intaas oo xumaan marayso oo aan isleeyahay gabadha maxaa ka qaldan baa message loo qoray message baa loo qoray gabadhan message marka soomaaliyo dhan baa af soomaaligaaga isticmaasha soomaaliyo dhan baa ay isku si wada hadasha dadku kala luuqad ma aha laakiin gacmaha aan taleefankayga ku hayo iyo carabka aan ku hadlayo ilaahay kan sar ha iga geliyaan ku dhahay inaan messagekaas qorin waxna ka ogeyn message lagu caynayaa loo qoray way baxday messagekii screenshot ka qaaday gabar bay u dirtay wiile u dirtay way iga dacwad waxay tiri Nicimo Joker baa text message ugu soo cayday waxa ay iri wiilkii ay u dacwatay soo wuxuu iri Nicimo ay message gabadhan ku cayday waxa iri wallahi oo billahi oo tolahe aniga ayada xumaan ee ayada ii qabin anu uma qabo gabadhan ayada daraama maanta dhan igu wada laakiin gabadhan xumaan uma qabo messagena uma qorin mana arag markaas waa la wacu xali waa gabadh waxay tiri message uma soo qorin waxay ku jawaabtay hadalkeeda iyo qoraalkeeda aqaanaa waa qoraalkeedii waa yaab gabadh calaawada intaas leego Kenya askari ugu soo dirtay message ii soo qortay gabadh maxay soo wada gabadha la aroosay gabadha han sharaf waan isku dhacsaneen oo dadkii waxay ku jirtay daahir calaas u soo heeliye anaga hore isugu dhacsanay hadana dagaalka dhinacan iiga soo qaada reason la'aan okay dib ma laha aniga marka waxay sameysay gabadh arooskeeda snapkeeda soo galgalinaysay big deal ma aha qofku aroos way soo gelin karaa anuu 100 gabdhood ba maalin soo geliya wax weyn ma aha hees bay u soo qaaday maasha allah tabaarakallah aroosad qofku markuu guursado hees giftay qof walaalkiisa ama saaxiibkiisa uu ka heli karaa wax weyn ma aha maanta oo dhan message ay soo dirtaa luqal igu soo diraa Nicimo Joker maxay tiri maxay maalin dambeeto ilaaha amarkiis gabadhan ayadoo intaas oo qalada iga gashay oo maanta dhan iga dacwoonaysa oo anoo waxba ka sameey inta ay daba socota unba habeen anoo xaafad iska joogo wiil Yurub jooga ayaa wuxuu yiri qofka a saaxiibka moodiiso saaxiibka ma aha WhatsApp-ka lagu soo qoray oo qofka muxuu ka wadaa saaxiibkee walaa saaxiib ma lihi
naagta saaxiibka la tahay orgiyo ka wadaa.